waxaanu ugu baaqaynaa labada dhinac ee dagaalku ku dhex marayo magaalada laascaanood in ay xabadda iyo dagaalkaba ay u joojiyaan si shuruud la'aana waxaanu halkan ku cadaynaynaa haddii aanu nahay saldanadda somalilan inaannu diyaar u nahay arrintaa ka shaqaynteeda iyo nabadkaraadinteeda meel kasta oo ay nala gasho wabillaahi towfiiq jidkaas saldanadu dhaqanku isugu yimi waxaa ka soo baxay qodobadan soo socda kow waxaanu tacsi u diraynaa dhammaan intii ku dhimatay dagaalada ka dhacay magaalada laascaanood waxaanu leenahay intii ku dhimatay ilaahay ha u naxariisto eheladdoodii iyo dhammaanteedna sabir iyo imaan haynaga siiyo waxa kale oo aannu ilaahay uga baryaynaa intii ku dhaawacantay in ilaahay u boogadhado oo caafimaad deg dega siiyo intii ku barakacdayna iyagoo nabad qaba ilaahay baradoodii uu ku soo celiyo qodobka labaad waxaanu ugu baaqaynaa labada dhinac ee dagaalku ku dhex marayo magaalada laascaanood in ay xabadda iyo dagaalkaba ay u joojiyaan si shuruud la'aana saddex waxaanu ugu baaqaynaa labada dhinac in laysugu yimaado miiska wadahadalka arrimaha taaganna lagu dhammeeyo wada hadal iyo walaaltinimo afar waxaanu halkan ku cadaynayna haddii aanu nahay saldannadda somalilan inaannu diyaar u nahay arrintaa ka shaqaynteeda iyo nabadkaraadinteeda meel kasta oo ay nala gasho wabilaahi tawfiiqaamargaxiga waxaan asalaamu alaikum wraxmatullahi wbaracatu marka labaad war saxaafadeedkayaga maantu waa inta suldan yusuf noo akhriyey weeye wa waa dhiig joojin weeye wa waxaan rajaynayaa inuu ku hadlaya afka duqayda in loo dhga dhuglaado in la maqlo ayaan aada iyo aad, aad. runtii aanugu dardaarmayaa waxaanu mar labaadeen mar saddexaad ba ka xunnahay dhiigga dhacaya iyoaxa iyo dhibaatada meesha ka jirta aad yoaad yaad bay noo damqaysaa aad baanuga jiocoonnaa aadbay xumaanaanugu aragnaa in wiii wada hadalku dhammaan lahaa inay caynka u dhacdo aad baanuga xunnahay inta haddaan ka imaado wasa loo soo sheegayoo anagu haddii anu nahay duqayda waxanu diyaarunahay geeddeer yo geed gaabanba inaan u korno haddii ilah idhado in aanu arinta yada wixii tamartayada ama dhaanka ummadda somalied lagu yaaanayba in aan haddii iladhaad magaraneys ka abano waxa kalooo cad ummadda soomaaliyeed ama dhaanku innu xudud i ada nu kale lahayn meel kasto wax ka dhacaana inu sima yah si buuxda haddii lah isagna g wada imaado inta hada ka imaadw waa dadkeni weyey waxaugu baa waansui dhinacay doonaanba ha ka hadlaaneh dhankay doonaan hay is xijiyaane dadkan ku mashquulsan buunbuuninta arrimaha ka socdo maanta laascaanood ee waxa weeye baraha bulshada iyo tiviyadaba usoo fadhiisanaya waxaan ku dardaarmayaa haybtay doonaan iyo haggay doonaanba haka soo jeedaane inay arrintaa iyadaa ka waantoobaan in ay sidii uga shaqayn lahayn walaalnimo iyo sulux ay arrintaa u soo jeestaan